Kusoo dhawaad channelkayga Yasmin Handmade. Maanta waxaan wadiyaaba aad u fudud inaan sameeyo. Waxaa u baahan tahay miyaardan iyo geedka koolada ka dhamaatay iyo warqadan oo glitter-ka leh. Warqadan waxaa waaye warqad koolo ah waa kaas soo jiraysa. Markaa jirtid ida koolo wadato ma baahnid koolo kale waa fiiqaysa bas. Markaa fiiqdo ku wareejinaysa. Markaa ku wareejisid asaga dhan waxaa ku dhajinaysaa miyaarada gadaasheeda soo miyaaradu u celiyo oo ku cabiraysa ingiriiska kabacdi glue-gana isticmaalaysa saas ku dhajinaysa. Markaas saas ugu dhajisid waa ka soo diyaar. Hadda waxaan isticmaalaynaa geedaha daha loogu talagalay daha dhexdiisa geed ku dhex jirto waaye. Marka aan waxaa u isticmaalayaa miyaarada inaan ku wareejisto soo qurxi ka dhigaysa adarka doonso ku soo baxda markaa dhameeyo. Kuley waxay idin tusinayaa hal qayb la idin tusinayaa qaybta kaleeto waxaa idin tusinayaa kuleydo dhamaad oo soo wada dhameeyay sida kaliya u aragtiin leh sida waxaan sameynayaa u fahantiin hal mar kulli wada sameynaya hal dhinac kabacdi dhinaca kale ku soo wareejinaya. Haddana waa kana asagoo ku wareejisan jiddo labada dhinac ku soo wareejiyo. Marka haddana labadan dhinac sameynaya geeskaas iyo geeskaas waa kana asagana labada dhinac markaas aan u sameynayo kooladan ku dhajinaya ku dhajina wax yar saarta u jeedsan kartaa laakiin had saan ay la qurux badnaatay u sameynayo. Markaas aan u wada sameeyo waxaan gelinayaa markaas daaymana wada gelinayaa dhaxda kuley waa arkaysiin sida u sameynayo waxa dhan. Markaa waxaan rajaynayaa ilaa video inta ka dhamaadan ina fiirsid geedaha series ka soo aadhay markaas wada gelinayaa horadan dhan waa idin tusinayaa kadibna ku soo wareejinayaa.
natiijadiisa qurux kaliya waa aad u qurux badan yahay ani ahaanteyda. kaal arag waaye waxaa arta saari kartaa barfuunkaa saari kartaa make-upkaa saari kartaa oo laba waxyada waxaa saari kartaa aad u qurux badan meesha harta dhigi kartaa asagoo oo video ahna waa idin tusinaya oo ani aan sharaxaad yar aan saartay videogaasna waa idinla wadaagaa waa kanaa aad iyo aad u qurux badan yahay marka wixii aad rabtid aad kor saaratid marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina waxaan is arki doonaa videoga xigo insha Allah waan mahadsantihiin daawashadiina.